السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو نكسن ضوضي الميل كستا ودنو دنقل سعوتان وهبي نمو تلادها بيشا مين يسيق لسو كوبي اللواتان سناد اللواتا كون يافري لاتنكا قدو بدا برامج كينا وكما غالي دونتان نوحا كاميدا سومال لان اوسيلا ياب لوغا هذا الشي غيري دا كتميد مدحينيه ودنكا ايران ابراهيم رئيسي ومان تكو غيريو دي شيل دي ارداد ودنك ايران او اسلامان تاو مركاسي شي مدحوينيه اي رقل بيت كو ادو غنحين ان اي ايران مركاسي يالتي اما لو مقع عابي ساعده يو قدن بي وحنيق دونا هننكا قبصدي ودنكا سي ايران اي رقل بيت كو ادو غنحين يو قدهان با هذا الكسو بحيا موركسو يالي سومال لاني كو ادن ودنكا سي ايران اي مدحوينيه دل كاسي غيريو دي iyo magaalada muqdisho xaalad deeda oo si xumaatay kadib markii ay isku beddeshay gacan ka hadal xaalada magaalada ayaa waxaa gudahan bay u muuqataa mid ka sii dareysa marmarka sii dambeysa iyadoo dadka Soomaaliyeed halkaas wada degan ay gudahan bay xilligan colaad hor leh markaas laga dhax abuurayo iyadoo loo geeyay magaaladaasi muqdisho waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay markaas soo martay ayaa haatan markal dhalinyaro markaas dhalatay burburkan gudhiisa waxay bilaabeen inay gudahan u kala olayaan labada dhinac balse maanta waxaa ka dhacay degmada Daarussalaam ee dowladda magaaladaasi muqdisho ku taalo gudahanba weerar toos ah oo lagu qaaday degmadaasi waxaana la burburiyay meelo badan oo ku yaalla markaas degmadaasi aniga doona iyo warkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku aadan iyo waliba warka soo baxay dhanka booliska Soomaaliya oo soo qabtay dadkii ugu badnaa oo markaasi xabsiga loo taxaabay saacadihii ugu dambeeyay oo xitaa uu ku jiray markaasi nin sheegay inuu afgambin doono xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamada Kenya iyo waliba wadanka Uganda oo walaac ka muujiyay bixitaanka ciidamada ATMIS ay ka soo baxayaan gudaha wadanka Soomaaliya iyagoo markaasi tilmaamay in khatar weyn ay ka soo fooleedahay dhanka Soomaaliya marka la eego xilligan oo la qorsheeyay markaasi inay baxaan ciidamadii ugu badnaa sanadkan 4000 oo markaasi ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa la qorsheeyay markaasi inay ka baxaan gudaha Soomaaliya dhamaadka sanadkan iyadoo 5000 oo ka horreysay ay baxeen markaasi sanadkii la soo dhaafay qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay iyadoo maanta markaasi uu geeriyooday madaxweynaha wadanka Iran Ibrahim Raisi ayaa waxa madaxda caalamka iyo guud ahaan wadamada dunidu ay dhanbaalo kala duwan gaadhsiinayeen guud ahaan wadankaasi Iran Soomaaliland ayaa qayb ka noqotay markaasi wadamada u diraya guud ahaan tacsida wadankaasi Iran war wadamada qaarna ay ku dhirin oo ilaa haatan markaasi tacsi aynan u dirin wadankaasi Iran oo maanta markaasi la xaqiijiyay inuu dhintay madaxweynihii dalkaasi Ibrahim Raisi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda hadaba xukuumadda Soomaaliland ayaa iyadu markaa ku dhiratay oo saacadii ugu dambeeyay markaasi tacsi u dirtay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhanbaal tacsi ah u dirtay dawladda iyo shacabiga Iran oo ay kaga tacsiyeedaysay shirkii diyaaradeed ee ku dhinteen madaxweyne Ibrahim Raisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Hussein Amir Abdullah sida ay wariyay markaasii wakaaladda wararka Soomaaliland ee Solna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd ayaa waxa dhanbaal tacsiye markaasii uu diray shacabiga iyo dawladda Iran wasiirku wuxuu sheegay isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliland inuu tacsi tiiraan yale u dirayo shacabiga iyo xukuumadda Iran wuxuuna uga tacsiyeeday diyaaradii ay ku dhinteen madaxweynihii iyo waliba wasiirkii kharajiga ee Iran wasiir Ciise Kayd waxa weebo uga bariyay inuu naxariistii janno ka waraabiyo madaxda ku dhimantay markaasi shilkaasi diyaaradeed ee maanta ka dhacay gudahan dalkaasi Iran saacadihii ugu dambeeyay hadaba waxa dunidu ay aad u hadalaysay markaasi geeridaasi ku timid Ibrahim Raisi madaxweynihii dalkaasi Iran waxaana la isweydiinayay markaasi laba qodob qodobka koowaad oo ah markaasi qaabkii diyaaradaasi ay ku burburtay iyo waliba waxa ku dhacay iyo sidii markii dambeydkiisa lagu helay oo dad badan ay aad u la yaabeen kadib markii loo diray markaasi oo Iran ay codsatay in loo soo diro gurmad degdeg ah oo wadanka Turkiga ay ka codsadeen in loo soo diro markaasi diyaarado u raadiya gudahaanba meedkaasi madaxweynuhu iyo diyaaradda burburkeeda halka uu markaasi ku dhacay oo Iran xitaa waxay awoodi kari weyday markaasi inay raadiso burburka diyaaradda iyo haraadiga meesha uu ku dhacay maadaama dhulku waa dhul buuraley ah waxaan la tilmaamay markaasi inay codsadeen oo ay wadanka Turkiga ka codsadeen inuu u soo diro diyaarada markaasi gaar u ah arrimahaasi baaritaanka iyo raadinta arrinkaasi ayaa noqday markaasi arrin aad loola yaabay dadka qaarkii markaasi aan wadamada qaar halka qaarna ay si caadi ah u arkeen maadaama dalkaasi Iran uu saaran yahay ama ay saaran tahay cunaqabateyn aad u ballaaran waxana maanta dadku intooda badan ay ku baraarugeen markaasi cunaqabateynta saaran dalka Iran inta ay la eg tahay iyo guud ahaanba saameynta ay ku yeelatay wadankaasi Iran ee tahay mid aan la qiyaasi karaynin oo guud ahaanba xaaladeedu ay tahay mid aad markaasi u daran marka la eego inay teknoolojiyadda hadda caalamku u marayo
guud ahaan aad uga dambeysa wadankaasi Iran. Marka laga soo tago wadanka Iran inuu yahay wadan hub samaysta oo markaasi nuclear haysta, waxyaabo badan markaasi samaysta, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo ay goor hore heleen oo markaasi ay ku samaysanayaan ama waxyaabo qadiimi ah oo guud ahaan dadkaasi Iran oo dad xadaarad qadiimi ah leh inay yihiin markaasi dad arrimahaasi ku fiican, balse haddii ay heli lahaayeen tiknoolajiyadda hadda jirta iyo weliba hadda caalamku meesha uu marayo iyo xaaladaha kala duwan ee dhanka tiknoolajiyadda ah, bal ka waran qiyaasta dadku markaasi waxay aad isku weydiinayaan Iran iyo sida markaasi ay ugu horumari lahayd dhinacyada kala duwan. Wadanka Iran waxaa maanta markaasi ku adkaatay inay markaasi raadiyaan xitaa meydka madaxweynaha halka uu ku dhacay. Sidoo kale waxaa arrimahan ka hadlay wasiirkii khaarijiga ee wadankaasi Iran ee hore, waxaana uu sheegay in Mareykanka uu ka dambeeyay markaasi guud ahaanba dhibaatada maanta dhacday iyo dhimashada madaxweynaha dalkaasi Iran Ibrahim Raisi, isagoo sheegay markaasi in sababta uu uga dambeeyay Mareykanku inuu yahay inuu markaasi cunaqabateyn saaray oo diyaaradihii fiicnaa iyo tiknoolajiyadii casriga ahayd ee lagula soconayay badqabka diyaaradaha xitaa inay markaasi uu Mareykanku ka cunaqabatay Iran inay gaadho. Arrimahaas ayaanu sheegay in diyaarado qadiimi ah la isticmaalayo oo gacan ku samaysa, kuwaasi oo halis badan markaasi ay kala kulmi karayso dalkaasi Iran ama ay kala kulmi karayaan. Gudahan haddaba marka intaasi laga soo tago, waxaa saacadihii ugu dambeeyay Iran ay yeelatay madaxweyne markaasi bedelaya madaxweynaha geeriyooday ee Ibrahim Raisi. Inkastoo madaxweynaha uu noqonayo madaxweyne ku meel gaadha oo gaadhsiinaya markaasi wadanka doorasho, haddana waxaa la tilmaamay in ninkani uu u badan yahayba in markaasi dib ugu soo laabto xafiiska oo uu isagu si rasmiya ula wareego, waana nin ay aad uga naxeen markaasi wadamada reer galbeedka. Kadib markii la xaqiijiyey warka ku saabsan geerida madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi oo ku dhintay shil diyaaradeed, maxamed mukhbar dasfuli ayaa oo ku-xigeenkiisa ahaa ayaa markaasi la wareegay xafiiska madaxweynaha dalka, isagoo sii hayn doona mas-uuliyadda madaxtinimada ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada. Waxa uu xilkan hayn doonaa muddo 2 bilood ah, sida markaasi uu qabo dastuurka Iran. Doorashada madaxtinimada ee Iran ayaa la qaban doonaa 10 maalmood ee markaasi soo socda, sida ku cad qodobka 131-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalka ku-xigeenkiisa koowaad, ayaa markaasi uu sharcigu ogolaanayaa inuu qabto hoggaanka sare ee wadanka. Waxa uu la wareegayaa markaasi awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba madaxda garsoorka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa markaasi ku waajib ah inay diyaariyaan madaxweyne cusub oo lagu soo dooranayo ugu badnaan 10 maalmood gudahood, ayaa markaasi ku qoran dastuurka dalkaasi Iran. Kahor inta uusan noqon ku-xigeenka koowaad ee Ibrahim Raisi, Maxamuud Mukhbar waxa uu muddo 15 sano ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farman Imaam oo ka mid ah kooxaha dhaqaalaha markaasi ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Xaruntan ayaa si toosa markaasi u hoostimaada hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ee markaasi Ayatollah Khomeini. Madaxweynaha haatan markaasi loo dhiibay xilka ee Dasful wuxuu dhashay bishii Juun sanadkii 1950, isagoo ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Dasful. Qoyskiisa waxay ahaayeen kuwa markaasi ahluddiin ah. Aabihiis Sheekh Cabbaas Mukhbar waxa uu ahaa daaci iyo weliba wadaad diinta markaasi aad ugu fiican oo dadka waaniya, marna waxa uu ahaa imaamka ku meelgaarka ah ee Dasful. Maxamed Mukhbar waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo sare markaasi ku qaatay Dasful iyo weliba Ahvaz, sida ay qoreen markaasi warbaahinta Iran. Waxa uu shahaadada koowaad ee markaasi jaamacadda ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada masterkana uu markaasi ku qaatay maamulka iyo maaraynta. Waxa kale oo uu shahaadada markaasi ku qaatay cilmiga maamulka iyo weliba qorsheynta dhaqaalaha. Shahaadada doctorate-ka ama PhD-ga ayaa waxa uu ku qaatay sharciga caalamiga. Lama hayo xog badan oo ku saabsan markaasi ninkan kahor bilowgii dhaqaaqii kacaanka Iran, balse waxaa la sheegay inuu xubin ka ahaa kooxda Khuzestan oo ah markaasi koox kasoo horjeeday dowladdii Bahlawi, sida markaasi lagu daabacay wargeyska markaasi Hamamihan. Dhammaadka dagaalkii kadib, Maxamed Mukhbar waxa uu noqday maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Dasful. Waxa uu sidoo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenka Khuzestan oo markaasi in muddo uu halkaasi hayay. Haddaba marka laga soo tago taariikhdaasi, waxa uu ninkan markaasi yahay nin ay aad markaasi
uga guud ahaanba cabsadaan wadamada reer galbeedka, waana ninka la tilmaamo inuu markaasi hayay awoodo fara badan oo madaxweyne Ibrahim Raisi xitaa uu ku dhiirigelin jiray mararka qaar inuu qaado tallaabooyin kala duwan. Inkastoo waqti badan uuna sii hayn doonin, haddana waxaa loo badinayaa inuu markaasi uu asiga laftiisu dib ugu soo noqon karayo marka la eego sida markaasi haatan ay waxu socdaan, ama sida uu ugu qanacsan yahay markaasi hogaamiyaha dalkaasi Iran, Ayatollah Khomeini. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socota, wataniya kulanti dambe, nabadgelyo.